بسم الله الرحمن الرحيم سلوى صاحب يال يار وعلان ايام ما انت سعود ما انت واحد ديالي ياه قول كفافان ها يقول كتشرر ها ايام ما انت ديالي يارت ما انت سعود حماسة اذيات بيوسر رئيسة حقيقي شرر مركن وحضرون لما قول يا وحبا مركن تواب عن مركن مكبحنين قول دردي تضبات كورة يا سلام مركن تاوضي يال يا سلام مركن جيجيغا استيريان وحكله يا سلام مركن جيجيغا استيريان وحكله يا سلام مركن يا سلام مركن يا سلام مركن داولا يلا يا سلام مركن اسخو قول كلمات يا قول وي حتى النوض انا كلها الله يعرض وحي مريسا ابر اي ابر بمريسا ان ويرر كلمات نعبا اذياد بمعنى اسخو وضان يعرض معنى الله يابك هذا حماس دي ذاي وضطا ولا قبل ملوحة قدها لا قبل ملوحة لقد اردت ان اكون مثلا يابا والله هو يابوي باي باي اوز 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 قبل هينو بريد ارسل الوين دا ميني ابنك وفرانا قبل حي تيجيك هو واشي طب waxa kala oo meesha la yaab la oo maanta yaana bilowday ayaa waxa ay tahay gabi ahaanba garoonkii jigjiga stadium gabi ahaanba waxa laga mamnuucay dumarkii aan kulli sababaha loo mamnuucay aan waa sababo la xiriira arrimaha cunfiga iyo qabiil qabiilkan iyo marad qabyaalad waxyaabahaas ayuu la xiriiraa kulli ciyaaraha sidaba sida uu ogtiinba waa isdhexgal bulsho waa sport waxaa lagu talagalay macnaha inay nabadda ka qayb qaataan iyo dowladnimada iyo waxa weeye crime levelka oo yaraada dhalinyarada in lagu mashquuliyo ayaa lagu talagalay miisaaniyadan iyo xafiisyadan oo sport ayaa u furanba oo dowladdu oo lagu talagalay way hadaba arrimahaas oo waxaasan way isla wada ognahay laakiin arrinta loo mamnuucay ee wax weeye dumarka gabi ahaanba ee garoonkii GG Stadium looga mamnuucay ayaa waxa ay tahay xamaasadii qabiilka maadaama oo macnaha aanu fiidiyoogan fiidiyoon hore waxa jira aan kaga hadlay in ciyaaraha oo bilaabanin aan kaga hadlay baa jira macnaha inay waxaan dhacayeen waan garanayay inay waxaan soo socdaan waan garanayay macnaha waxa la yiri waxa hadda jooga haddada garan waxa soo socda ma garatid baadi fiidiyashii hore dib u raaca waxyaabo aan kaga hadlay waxyaabo aan kaga raacay waxa ay 19 gool ee deegaanka Soomaalida qabaailaad kasta yacni qolo kasta looma fiirinayo magaca guud ee awyaash yaa turkiba wax laga isticmaalayaa meel soke sida ay ogeed hab qabaa'ilaysan ayaa loo maaratay loo bumbuurinayaa ama wixii loo waxaynayaa tusaale oo kale gobolka jarar markii laga badiyey dadka qaar waxay lahaayeen yacni sharaftii deegaanka Soomaalida oo dhan reer doola badbaadiyey maadaama oo jarar ay keenaan dad banaanka ka keenaan dadkii macnaha deegaanka u dhashay dhalinyarada ahaa xaq u lahaa chance-kan macnaha xaq u lahaana aan la siinin laakiin haatan waxa dheereeya jigjiga iyo waxa weeye jarar ba dheereeya sidoo kale maanta hadaba faafan waxay leeyihiin yacni sharafta deegaankaanu badbaadinay tibti doola macnaha tulamid unbay samaynayaan ayagana taa haddaynu kasoo tagna waxa kale oo jira gobollada kale sida qorraxay iyo nagob iyo weliba city dhaqamo kala duwan qaab yacni qolo kasta magaceeda ama jifadeeda ayay halka ku duubinaysaa oo macnaha ku wada wadaa taasina macnaha qabiil meesha wax keenaya ma jiraan macnaha sababta macnaha qabiil keentay wax looga baahnaa ayaaban jirin bawaad garateen soomaa laakiin arrimo qabiil inay jiraan iyo kala macnaha deegaanka iyo xifaaltanka iyo wixii qaabka loo wadeen nidaamkii wax ka dareemaysa hadde laakiin hab xadaaradaysan oo farshaxamaysan oo taageero leh oo xamaasad leh oo ciyaar caadiga ciyaarta caadiga ahayd ee la yaqaanay iyo xamaasadda caadiga ahayd ee la yaqaan dad waxba lagama bedelin taasna tu aan ahayn ayaa meesha ka socota marka sida ay ogeed ayaan dhihi karaa waa loo mamnuucay dumarkii inkastoo dumarku ay ka qayb qaadanayeen yacni xamaasadda iyo maaragtay ciyaaraha iyo qurxintooda ama wax weyn saameynta ciyaaruhu ay leeyihiin dumarka u sameynaya oo lagama maarmo laakiin haddana waxay sameynayaan meesha qabyaalad bay ka dhigayaan macnaha heer marka dumar waxay gaadhaysaa dagaal bay gaadhaysaa oo in maaragtay dumarka laftooda xataa ay isdagaalaan muurka qaar ayay gaadhaysaa xaalad macnaha wixmaanaysa way hadaba deegaanka Soomaalida sidaan wada ognahayba wariyaha haatan jooga
حكم الشيخ لكن عياري هو روحي انه كاشكنا وينه كاشكنا لكن وريوه روح حاجرة ديالك سومالة عياره يعني فلنقين تري ام وحوي كهل تري مركا يضع وريه دي قرونك كاكو من كرين تري عياره ام وحوي وريه دي قرونك تشكي استعلم عياره مركا سعودا كهل تري ومدو هال سنة حبسي كتيرا ومحيدين شو والله قرن يسوان اللي رو عانا بو هاو وريا وعادي هذا فرعونا شقدي سي ايو مارتي سامينتي سي ام وحي بارتي بلشد او سومالة وطري ترينا بلشد آذي آل هاتن وتبايسو مركو حالي نكاس هل سود دايا دبعا ويا قضبك كلاقي ماشي كتيرا يا وحا ايته دبعا سامينتا مركي لغا سوى تغو iyo waliba maxaa jiraa markii laga soo tago wariyahaas la xiray waxa jira dad iyo badan oo dhalinyaro oo lagu tacdiyay oo deegaanka Soomaalida loo adeegsanayo qaab yaana nooc binaadantinimada ka baxsan ama wax weey dhalashada iyo deegaanmada iyo walaaltinimada intaaba ka baxsan iyo macuu nidaamka wax ka baxsan loo adeegsanayo oo la geeyay guriga qarsooda halkaasna lagu dhibaateeyay dad iyo dhalinyaro oo kala duwan way ayadu arintaas ay jirto ayay hadana arintani naaysa ana dad iyo wal xiray meel qarsoodiga la geeyo waa dad iyo baraha bulshada ka hadla ee baarta aanka ama wax weeyaasha weeyaan dad iyo wal yarada ee gabdhaha iyo dumarka oo badan ee baraha bulshada ka hadlaya ayagu deeb aan maay hadii waa inta yarta garoonka joogan xifaaltan ka yahay xamaasadaas u geeyneysa laakiin hadii shakhsi deeg joogo oo baraha bulshada ka hadla oo jiro la yaqaano waa must in la dhibaateeyo taas waa quraanta ma garanay wax laga faa'iido حق فرصتها هي تشانس كا لان يرد ديان كا وبعنا عين أيوة حق ولا هيا وحال السنة ضد يوك هلا وملك لك سو كذا تحسنا ودوت أما عن نفسي كل صوت ظاهر دون مرة يعني كنت عدقة وحوي كنت كرفل وجود سيدو كلا لونس شو وحوي جمس ماسو حتى يا توي دي يا لمس ماسو قيا وح لكن يا ضد يوك هلا وديان كا ولا لان أيه لقينا لان يرد ديان كا يعني شوكتي oo ay u baahnaayeen macna chance kan in la siiyo chance koodi ayaa waxa la siinayaa dad iyo kale marka waxay noqonaysaa dad iyo kale in lagu naasnuujiyo dad iyo kale marka meelaha la keenayo koo lacag baa lagu bixinaya hoteelada la siixinaya cuntada baa laga bixinaya yaacare dhaqaalo ayay ku bixinaysaa dawladdu laakiin kama fikirayso dhalinyaro deegaankooda iyo dhulkooda jooga ee fursadooda aan la siinin kuwii yaacna halka ahay deegaanka yaraha ka qayb galayna ay xafadooda u dheelmarayaan macna taas iyadana waxay u muuqataa dabcan yaacare waxyaabaha aad iyo aad ugu foolka xun ee wax weeye qaab darada ee haatan deegaanka ka jira madaxweynaha deegaanka Soomaaliya waxa arkay samalka qaar soo dhahay dhalinyarada hal siiyo chance kooda hal siiyo ee dabcan way wanaagsanaan lahayd laakiin marmarna wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyad iyo wax weeye xorriyadul qowl ayaa hana qaaday dimuqraadiyad iyo xorriyadul qowl qabyaaladaysan wax weeye dawladda Afrikaada xataa ay ku qabyaaladeenaysa dadkii dabcan waxaan u dhig karnaa heer lagu ma gaaro qabyaaladii heer lagu ma gaaro meel ay nagaarsiinaysa malaha ee dadka iyo dadku waa isku wada mid ta kale yaarahan haatan socda ee wax weeye jarar iyo wax weeye faafan dabcan saameyntooda wixii ka soo bix doona waa lugaan doona laakiin waa ciyaar aad iyo aad saameyn badan dadkuna ay aad iyo aad indhaha ugu wada hayaan waxaa la ogyahay oo kale dabcan federationka ciyaaraha iyo xafiiska waxay u xireen ama u joojiyeen dumarka ayaa waxa ay tahay ciyaartan haatan socota ee saameynteedu aad iyo aad u waalan tahay inay dumarku ka qayb qaataan oo dhibaato ama dagaal uu ka dhaco sidoo kale waxaan arkay iyadoo oo maanta dhalinyaradii waxa way garoonka joogtay la laynaya ama la caayirsanayo waxa way soo niyo wax lagu buufiyay taasna waa khald baan dhigana dabcan arrimaan waxa way deegaanka hadii aanu dabcan inaan falanqeyno ama waxyaabo badan aanu ka hadalno dabcan waxyaabo la isku koobi karo ma aha waxyaabo la soo koobi karo oo hal iyo laba iyo lagu soo koobi karo ama fiidiyowga yar lagu soo koobi karo ma hadeen dumarka waxyaabaha ama qodobo aan u qodobo qodobayno falanqeyno waxay noqonayaan filin dheer bay noqonayaan ama sheekooyin weyn oo dheer bay noqonayaan marka ma doonayo inaan ku sii dheeraado aad iyo aad baas daawashada fiidiyowgan fiidiyow xigaatan kun dhexda ka tagaystaa ma Allah.